xulka kubadda cagta 17-jirada ee qaranka Soomaaliyeed ayaa guul taariikhi ah ka gaaray dhigooda South Sudan kadib markii galabta kulan ciyaareed kama dambeysa koobka Sakafa ku dhex maray mid ka mid ah garoomada waaweyn ee ku yaala gudaha dalkaasi Ethiopia. Xulka qaranka Soomaaliyeed ayaa bandhig ciyaareed aad u wanaagsan ku soo bandhigay garoonka, waxaana ay 10 lama ilaabaan u dhigeen dhigooda 17-jirada ee South Sudan. Kulankan oo ay indhaha ku wada hayeen dhammaan ummadda Soomaaliyeed ayay dhalinyarada Soomaaliyeed waxay taariikh iyo 10 u dhigeen xulka dhigooda ee South Sudan kadib markii 3 gool iyo gool ay ku garaaceen dhigooda South Sudan. Taasina ay keentay in koobka ay gacanta ku dhigaan xulka 17-jirada ee qaranka Soomaaliyeed. Durba markii ay ciyaartu idlaatay, waxaa magaalada Muqdisho iyo gobollada dalka si siman uga bilowday dibadbaxyo oo ilaa iminkadan ka soconaya, isla markaana loogu dabaaldegayo muddo kadib in Soomaaliya ay gacanta ku dhigto mid ka mid ah koobabka qaaradda Afrika. Qaar ka mid ah shacabkii dareenkooda cabbiraya guushan taariikhiga ah ay ka gaareen xulka qaranka Soomaaliyeed ee dhigooda South Sudan koobka Sakafa ay ka qaadeen ayaa dareenkooda sidaan u cabbiray: inay xulka qaranka lambarka 17-aad maanta ay ku guuleysteen 3-2 ay ku garaaceen Afrikaanta oo 17-aad. Maanta shucuurtiida horta ma aha mid la soo koobi karo, sababtoo ah hadda waxaa ka socdaa meel private oo KF. Wallaahi cashirka xataa qaadanayo may u socon, ciyaarta waxaa ku dhex biirsanayay mobiilkay kala socday cashirkii anoo dhiganay ciyaartii la socday. Run ahaantii anoo cashirkii oo dhiganayna waxaa arkay goolka markay dhalisay 2-aad, anoo fadhiya waxaa arkay anoo fadhiga ka kaca hal mar fasalka dhan la soo gooyay waxaa ku dhaca camal. Run ahaantii horta dareenkayga maanta ma aha mid la soo koobi karo, waxaana leeyahay Soomaaliya guul aad iyo aad aan ugu faraxsanahay guusha maanta ay gaarnay. Waa waxaan wax badan soo sameynay oo intaas aan usoo rafaadnay oo aan usoo ilmeenay, xitaa wallaahi waxay la mid tahay anoo garoonka xitaa joogo ciyaartii aan ka qayb qaatay. Ma aqaan wallaahi waxaan walaalkay mar walba ilaahay maad iska leh alxamdulilah. Guulaani guulo kale ka sii fara badan aan ku faraxno waddankeena aan ku horumarno, waa sugaynaa inaan gaarno hadduu ilaahay idmo insha allah. Waxaan leeyahay Soomaali Soomaaliyaa leh, Soomaalina waa Soomaali, mar walba sidaan aan isku garab taagnaano mar walbana aan isolaashano saanle awood socono gacmana wasiir wax ku gooyaano. Maanta sidaa uwada xorneen kuwi Soomaali joogay, kuwi Itoobiya joogay, kuwi ciyaaray hal aawada ahayn koos. Intaa waxay ka sababtay inaan isu wada duubnaano oo hal aawada ahaano. Anagii xaafadii wada joognay ciyaartii daawanayna waxayna lamid ahayd sida dad daawanaya ama dad ciyaaraya ciyaarta, inkastoo aan daawanayna saasay tahay. Haddana garoonka ku jirnay ciyaalkii garabkoodu waa ahayn walaalayna alxamdulillah. Horta waxaa maanta sii sheegan ma aqaano, maanta dareenkii lagu soo koobi karo aad iyo aad aan faraxsanahay guushaan aan gaarnay. Waxaa urajeynaa Soomaaliya sanadkan inay guuleysato hadduu ilaahay cidmo. Meeshaan ayaa noogu bilaabatay inaan mar walba aan guuleysano alxamdulillah, mar walba alxamdulillah ilaahay maad iska leh. Wixii maanta ka bilaabadana Soomaali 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 baa leh insha allahu tacaala. Maxay uga dhigan tahay Soomaaliya guushaan taariikhiga ah iyo bahdi sportiska u dhigatay in la hanto? Wallaahi waxay tahay farxad aad iyo aad u weyna, midtaasna mahadeed waxaa leh allah subxaana watacaala ka sakow macalinka xulka qaranka Soomaaliya. Wixii markaasna shacabka Soomaaliyeed guul farxad. Wallaahi aad aan ugu faraxsanahay maadaama maanta xulkeena under 17-ka ee guul ay gaareen. Wallaahi taageer weyna u ahay, waxaan ku faraxsanahay Soomaali inay maanta guushaas noo soo qaado ee magaalada Muqdisho guushaas la yimaadaan finaalka. Waa ku faraxsanahay, ciyaareedna waa la socday markay Ethiopia ka badinayeen iyo markay la galayeen Tanzania Bareja iyo markay rigooraha Uganda ugu badinayeen. Aad aan ugu faraxsanahay maanta, faraxdeeda ma la soo koobi karo. Maanta weyn ee qarankeena Soomaaliya isu weyntay oo aa kutaamen weligiin aleen aa sugeynay intaas oo sano aniga way ii muuqatay saa usoo gaarnay markii kuwii oo Tanzania la reebay. Alxamdulillah way ii muuqatay baan marka maantana sidaa filaynaa dhacday. Maxay uga dhigan tahay Soomaaliya muddo kadib in maanta koob ay kula soo hoyatay gurigeedii magaalada Muqdisho? Maxay uga dhigan tahay guud ahaan shacabka iyo bahda sportiska? Maasha allah, waxay uga dhigan tahay Soomaaliya inay maxaa ku yiraahdaa guul maanta guushan ay gaartay. Waxaan uga dhigan tahay in
يعني قولي بدن لا إيش صعدان إن واحد وين أجرني إن واحد بدن أسك بدلني إن محن كره ذا إيشي قرن اسمه يو واحد بدن رجع رجوين نم وقتها نقدر يعني والله يا أبياشان إنه كسب قوليستين لكن حربنا دولي إلى تاريخ سن تبل أقره طالن جرد أنا ما أنت بيش إن كارزين ومتى أفك سومالي وقاعد شمال الجوكتو والله قب سنة نفر حدث وأنا كم كان أحسن ناي وأنا ربنا دولي إلى وهذا حواي كوكس تطبيق تمن جردة إن ماركتا كو وين إن مرت أدوكا هرتر أك جرنو طالني رضا سلم عني ما أنت وحود جيم كوي كوري عشر معني لما إلى بنا أني والبو أصومالي طالني جرا أو مرت بعض إسبورتسكا إن مرت كتو سالقاتان مرت هذا نوفر أحسن ناي وأنا سود ويننا أنت صومالي وكخيب كسي والله إن حتى مرت سكال أديكو جرون لو عيارة يتوبيا صومالي بدن أو تاجرا أي جوتي ما كفيلين وحوم لنا يا كومفورت السودان إن أنا كتاجر بنن marka ayda laftirkeed waxaan dhigi karaa Itoobiya oo wadankeena labaad oo bulshada Soomaaliyeed oo aad noo taageerta ka helnay dhamaan asaato Soomaali aad u digay aad u nasiin dhamaantina aad iyo aad farxad maanta naas ma soo koob karno dhamaantina waa farxad naas maadaama Soomaali final ka soo baxay oo hadda u dhimta koobka inshaallah bay qaad doontaa Soomaali gool aad dhaaya tani waa gool taariikhi ah oo ay dhigeen 17 jirada qaranka Soomaaliyeed ka gadaal markii 3 gool iyo gool ay madaxa uga dhufteen xulka dhigooda ee South Sudan isla markaana taasi ay keentay in shacabka Soomaaliyeed dareenkooda ay cabiraan isla markaana taariikhda ay gashay sida ay bahda sports ka sheegeen in muddo kadib Soomaaliya ay cashir u dhigto amaba cashir ka dhigto qaranka Afrika marka loo eego dhanka sportiga Abdulqadir Maxamed CBA TV magaalada Muqdisho واو اسبوعك شوف يا عيسى حبيبي ما تكيش سما ما شاء الله صح ما عاد كش بسيط واحد كش بتحل مفرن 10 دولار بعد كش بنكرتها شن بعد كش بنكرتها شن يتون بعد كش بنكرتها لبعد تم بعد كش بنكرتها